todoba megawatt inay maalintii oo kale imika hadii ma laha baan u maleynaya storage male ma laha ma kaydinayso tamartani maalintii oo kaliya la isticmaalaya habeenkiina dee waxay shaqaynayaan mashiinadan wa hagaajinayaan xusay in inaga wadankeena marka loo eego ee waxa soo sheegtay in horumarka ay ku leedahay tamarta ee nolosha aadamaha iyo waliba wadamada qaar inaga wadankeena marka deeqto badankiisa waxyaabo aynu adeegsanay iyo wax kasta nolosheena ku saabsan badiba waxa laga soo dejiyay ama laga keenay wadamada kale caalamka ee bal wadankeena tamartu oo haystana in weyn ognahay oo deegaanka lafteeda waxa laga dhaliyaa oo mashiinka leerka isaga laftiisoo shidaal wadan kale laga keeno bal hadii wadankeenu tamar ku filan heli lahaa ama tamar jaban aad u jaban heli lahaa bal talow maxay isbedeli lahaa noloshan hadda lagu jiro basaranta tikuriga sidee loo yareyn karaa isticmaalka marka waxa sidee marxinta kala ka hadlaysaa marxin haa tusaale sorry afwan marka marxin aan ka hadlayno sa loo marxinay waxa kamida inaan isticmaalo laambadaha kuwa leerka la yiraahdo laambada laambadii birgi horeba laambadaha dhaadheer ee cadcado kale laambadana kale ma kale isbarbar dhigo boqolkiiba laambadan yari waxay kuu saafgarisan sidee sideetan bay saafgarayn kartaa leerka marka qofka inuu laambadahaasoo kale isticmaalo imika dadka inta ugu badan ay kaa isticmaalaan leerka oo kale marka aanad aanay madow hayn habeen oo kale ahayn inaad iska baktisid ood leerka iftiinka banaanka oo kale isticmaali karaysid waxay kamid tahay sidaa lagu yarayn karo qalabka oo kale qalabka aad isticmaali sida gurigaaga ku isticmaali sida ama shirkadaadu inay yihiin qalab kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin bada wadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu ku eegi doono tamarta iyo saameynta ay ku leedahay horumarka bulshada wareysigan waxaa marti igu ah injineer xamse maxamed ee xabsi waxa ay ka mid tahay aqoonyahanada da-da yar ee bartay culumta injineerinka ee sidoo oo kale masterteediina waxa ay kusoo qaadatay tamarta iyo enerjiga marka hore xabsaan soo dhaweynaya xabsa kf media tv aad baan kugu soo dhaweynayaa waan iska bilaaban doonaa su-aasheena koowaad bal waxaad marka hore si faahfaahsan noogu dulmartaa bal tamarta iyo waxay tahay soo dhawo aad baad mahadsan tahay adii iyo hawlwaneedada kale ee k f media waan ku dhowahay barnaamijka marka aynu si hore fudud u qeexno tamarta waxaynu odhan karnaa tamartu waa awooda ama kartida aynu ku qabano hawl haddaynu tusaale bixino inaga oo bini aadan ahaan cuntada markaynu cunno waxaynu ka helaa tamar tamartaas waxay awood inoo siisaa inaan qabano dhammaan howl maalmeedkeena nolosha dhammaan mashiinada ama kuwa ahaadan gaadiidka ku jira ama kuwa aynu u isticmaalo wax soo saarka dhammaantood waxay u baahan yihiin tamar dhaqaajisa marka waqti xaadirkan hadda la joogo iyo noloshan casriga ee maanta lagu nool yahay waxaan odhan karnaa tamartu waa waxa wadamada kala saaray wadamada adduunka oo dhan marka la eego waxa kala saaray wadamada qaar ka dhigay kuwo horumarsan marka la eega dhinaca dhaqaalaha ama wax soo saarka wadamada qaarna ka dhigay wadamo sabool ah waxaynu odhan karnaa tamartu wadanka haysta tamar waxa uu horumar ka gaadhaa dhinac kasta oo nolosha ka mid ah markaa tamaraha aynu imika aynu tamarta markaynu isticmaalayno waxay leedahay noocyo fara badan marka koobad waxaa loo qeybiyaa tamar la cusboonaysiin karo ama renewable energy ka timiday oo nadiif ah ama waxaa loo idhaahdaa waa tamar ka timiday sida gaasta oo kale ama nukliyeerka taasoo ah tamar aan nadiif ahayn hadhow mustaqbalkana saameyn kula deegaankii oo wasaqowga hawada ka qeyb qaadanaysa markaa tamartu way noocee badantay waxaa ka mid ah tamarta aynu ka helo bateriyada tamarta bateriyada ku kaydsan oo aynu u naqaano chemical energy tamarta waxaa jirta oo kale aynu ka dhalino dabaysha oo kale oo kinetic energy socodka ay dabaysha soconayso oo kale aynu ka helayno inaynu layr ka samaysano tamarta waxaa jirta layrka tamarta waxaa jirta aynu nukliyeerka kale laga helo ha marka tamaruhu way fara badan yihiin laakiin marka qofka kasto la weydiiyo tamar qof kasta waxaa maskaxdiisa ku soo dhaca tamarta layrka tamarta layrku waa tamarta ugu isticmaalka badan ee adduunka marka la eego waana ta ugu caansan ha sababaha ay tamaraha kale ugu caansanaatay waxaa ka mid ah waxaan odhan karaa saddex sifay dheertay tamaraha kale saddexdaa sifay dheertay waxaa ka mid ah in tamarta hadaan rabo tamar layd aanan tamaro kale haysta inaan si yaroo dhib yar lay aanu bedeli karo waxaa la idhahdaa tamarta bini aadankuma samayn karaan waqtigii iskuulka ayaa intaa badan ruulka la dhigan jiray tamarta lama samayn karo lamana burburin karo
mid cusub ma sameyn kartid tii hore jirtay ma burburin kartid laakiin tamar aad haysatid ba tamar kale u bedelaysa marka tamarta laydku markasto la bedelayo way fudud tahay hadaan ninka tusaale bixiyo tamarta baytiriga ku kaydsan ayar banka ayan ka dhigi karaa tamar layd inta aan bedelayna aad malumayso tamarta hadii aan rabo inaan tamaraha ma kala isticmaalayo tusaale ahaan tamarta gaasto kale hadii imkan tusaale soo qaato tamarta gaas hadaan imka tamar gaas haysto rabo inaan shi ka dhigo layd intay galumaysa way ka yar tahay marka la eegayo hadaan gaasta u isticmaalayo gaariga kale shidaalkan gaariga ku isticmaalo waxa la yiraahdaa tamarta laydka 60% ilaa 60% waan isticmaali karaa inta kale ay galumaysa halka tamarta aan shidaalkan gaariga ku shuba 20% ilaa 30% aan isticmaali karo waana sababta keentay in shidaalka lumitaanka uu lumaya waxay keentay inuu khasaare yahay gaadhigu intee leeg buu lumiyaa 30% buu lumiyaa intuu isticmaalayo 30 baan ayaabad isticmaalaysa ayaa isticmaalaysa haa inta kale wuu lumayaa 30 ama 60 kale wuu lumayaa haa talaadkuna ila 60 baad isticmaali karaysaa taas waxay keentay lumitaanka lumaya inay ay ka dhigto tamarahan aan cusboonaysiin karin kuwo deegaanka saameyn ku leh oo haddaan imika haysto mashiinka mashiinada tusaale ahaan ku jira ama qasaalada ama talaagada ama koobka yar ridqa mashiin yar baa ku jira mashiinkaasi markaan dabka geliyo layr buu isticmaalaya mashiinkaasi uu dhaqaaqo layrka wuxuu bedelayaa mekaanikal energy buu ka dhigaya marka layrkaas aan isticmaalay 90% waan isticmaalay waxba may lumin deegaankiina may wasakhoobin marka mashiinada gawaadhida iyo marka lays barbar dhigo mashiinada yar qasaalada ku jira waxaan oran karnaa waxay tusaale u yihiin faa'iidada ay tamarta layrku dheer tahay tamaraha kale tamarta layrka marka doonaysid halkan ka qaadid ee magaalo kale geysid way ka fudud tahay iyaduna markaynu barbar dhigno tamarta gaasto kale imika hadaan gaas rabo inaan qaado waa inaan pipeline sameeyo qasabada aan intaan dhiso xaalis bay keeni kartaa deegaankii hadday ku jabaan way wasakhayn karaan qarax bay keeni karaan oo dadka dhib bay u keeni karaan marka hadaan soo wada koobo su-aashida waxaan odhan karaa tamartu waxay lafdhabar u tahay horumarka bulshada waa si wanaagsan in halka aqoontaada ku yara noqon doona waxa soo baratay cilmi energy engineering sax cilmiga waxaa lagu bartaa noocyada kala duwan ee tamarta marka hadday tahay tamarta laga dhaliyo qoraxda tamarta laga dhaliyo biyaha tamarta laga dhaliyo dabaysho kale waxaa lagu bartaa tamarahan sideeba loogu sameyn karaa kayd oo loo kaydin karaa waxaa lagu bartaa tamarahan dadka sideeba loo isticmaali karaa waayo tamarta marka lasoo saaro waxaa la rabaa inay noqoto tamar aan lumin oo warshadii lasoo saaray meadi tamaraha lagu soo saaray inay noqdaan tamar qalabka la isticmaalay si fiican loo maamulay markasta lagu sameeyey la eegay ama maintenance lagu sameeyo la eegay inaanay caqabadaha laga hortago si aanay xumaanin hadhow layrkii marka la qaaday halkii lagu soo saaray dadka shicibka isticmaalay la geynayo in iyadana la eego de transportationkii lagu qaaday ma yahay kuwo aan layrkii in badan luminayn guryihii layrku marku dadkii isticmaalay gaar dadkan isticmaalay ama haystaan qalab taya leh ama qalab marxiyaalo oo layrkii marxin kara marka way aada u xahad fiil aada u ballaadhan weeyaan energigu hadhow hadduu qofku rabo inuu ph d ka diyaariyo intaasoo wuxuu leeyahay takhasuskaara waa si wanaagsan cilmigaasaa u ballaadho baa soo baratay waddanka uga baxday weliba bal waddankeeni markaad kusoo noqotay bal tamaraha laga helay iyo noocyadooda tamaraha waddankeena laga helo waxaan odhan karnaa waxaa ka kow ah tamarta qoraxda tamarta qoraxda ayaaba ah tamarta ugu badan ee waddankeena laga helo waxaa kaloo laga helaa tamarta dabaysha waxaa laga helaa tamarta unaqaano biyaha kulul laga helo geothermica weli aanay laakiin la u baahan in lagu sameeyo cilmi baaris badan way jirtaa meelo kamida waddankeena in biyo kulul dhulka kasoo baxaan tamartaasina waxa weyaan tamar ay dhulka biyo kulul kasoo baxaan dhulkaasaa lagu xidhaa qalab loogu talagalay halkaana tamarta kuleelkaaba laga faa'iideysanaya biyaha kulul waxa laga faa'iideysanayaa in in lagu bedelo tamarta kuleelka ah laga dhigo electrica marka wadamo badan oo kenya kamid tahay east africa marka la joogo wadamada bariga africa marka la joogo waxay caan ku yihiin tamarta laga helo biyaha kulul ee dhulka hoostiisa ku jira wadamada aadka u isticmaalan waxaa kamid a kenya marka waddankeenu maadaama east africa oo dhan ay leedahay tamartaas inta wadan isticmaasha ay kamid tahay tanzania kenya ethiopia aanu ku badnayn waxaa dhici karta waddankeenana in laga helo haddii cilmi baaris la sameeya haa waxaa kale oo jirta tamar iminka wadamo badan ay rabaan inay iyaguna horumarka gaadhaan oo ah tamarta bad oo kale in mawjada bad oo kale lagu xidho qalab
meel mawjadaha marka mawjadu way kala sareeyaan waad arkay in biyo soo kacaan mawjadu kala sareeyso mawjadaas oo kale waa laga faa'iideysan karaa oo iyadana waxa laga dhalin karaa tamar maadaama biyo badan oo bada haysano waxaan oran karaa iyaduna waa suurtagal inaynu ka helo tamar dashidaalna wiil lama inaan soo bixin way dhici kartaa haddaynu shimeelo badan oo shidaal helo iyaduna inaynu helo tamar marka waxaan odhan karnaa waddankeenna waxaasa tamara macquula in laga helo laakiin ta keliya adeegsanaa waa maxay imka tamarta keliya adeegsanaa waxa weeyaan mashiin generator ayaaba shidaal bal soo dejinaya shidaal kasta lagu shubaya boqolkiiba waxaan odhan karaa 80 tamarta ay waddankeenna ku isticmaalaan haddaan ka badnayn 90 gaarsiisneyd waxay ka timiday tamarta gaasta shidaalka laga sameeyay ha gaasta shidaalka laga sameeyay bay ugu badantay imka sanadihii u dambeeyay gobollada ugu waaweyn waddanka waxaa lagu xiray tamartii isagoo generatorka la isticmaalayo ayaa sooro lagu xiray say uga yareyso lacagta qiimaha shidaalka oo kale waayo marka generatorkan laga dhalinayo leedhka isticmaalkiisa laga hadlo waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo meelaha eeriyooyinka ka fog magaalooyinka miyiga oo kale inaad adu iska haysatay emergency ahaan oo kale u isticmaashid laakiin waddan leerkiisu uu ku dhisan yahay generator keliya oo iyagu waliba shidaalkageneratorjenerator waxa weeyaan waxaan odhan karnaa mashiinkan leerka laga mashiinkaasaan odhan karnaa ha waan isku dayna in wax badan soomaali ka dhigan si laynoo fahmo ha marka mashiinka leerka shidaal baa lagu shubaya shidaalkiiba waxa loo bedelayaa inuu leer noqdo shidaalkii maalin kasta shirkadu wuxuu uga baahan yahay inay shidaal soo iibsadaan wuxuu uga baahay shidaalkii markii lasoo iibiyo in la qaado oo la geeyo meeshii de shirkadii halkii mashiinadu yaaleen lacag baa de maalin kasta ku baxsa shidaalku waa lacag qaadistaankiisaasi waa lacag laakiin haddii imika aynu haysan lahayn halkaa in leerka ka hel hadday ahaan lahayd solar oo kale ama ay ahaan lahayd dabaysho oo kale maalin kasta kharash kuma baxeen iyaguna waxay dhibaatada keliya leeyihin waxa weeyaan in marka koowaad la bilaabay ay u baahan yihin lacag fara badan ha labadaasba lacag fara badan bay u baahan yihiin markaynu eegno waqtiyada aanay cadceed jirin ama dabeel jirina waxay u baahan yihiin in loo helo meel lagu kaydiyo oo taasina waa caqabada labaad in markasta qaaliga kasii dhigta ama waa inaad baytariyo adu tiknolojiyooyinka farsamooyinka fara badan ee lagu kaydiyo leerka waa inaad mid kamida ku xidhid keligood ma shaqeyn karaan laakiin generatorku waxaan ujeedaa mashiinku keligii ma shaqeyn karaayo uma baahnaa in loo sameeyo kaydiyo saas oo kale inaga waddankeenna markaad eegto kolley waqtiyada u badani waa haween ma jirta bay naga laftayna ahtaayo habeen mooyaane waqti aad ceeddu maqan tahay sida waddamada kaleo kale markaa talo miina odhan karen waxaan haysanaa jaaniska ugu badan aynu kaga faa'iideysan karano solarka imika waddankeena marka la eego cilmi baadhisyada ama meelaha daatada lagu xogta lagu ururiyo waxay sheegeen in 6 saac ama ilaa 7 saacadood aynu haysano cadceed waqtigeen buug jaamacadda qoray baa maalin aanu akhrinaya ribort xog laga qoray wadamada ugu qanisan ee soolarta ugu badan wadamadooda ku rakibay ayaa waxaan arkay waxa ugu horeeyey china waxaa ku xigay maraykanka adu jaban jarmal wadamadaas hindiya xitaa waxay ku jiraan 10 wadan ee ugu isticmaalka badan leh waqti xaadirkan soolar marka waxaan ka fikiray talo wadamadan imise saacadood bay helaan qoraxda marka wadamada jaynuhoo kale 4 saacadood iyo dhowr iyo 4 yacni markaan u jeeday inta saacadood hela waxa weeyaan inta saacadood cadceedu solar panelkan illa waxaan u bedelaa cadceeda leerka aynu isticmaala inta saacadoodu ka dhigi karo inta saacadood u shaqeyn kara uu ku siin kara leerka weeyaan marka jaynaha marka laysku soo celceliyo waxaa la yidhahda 4 saac iyo dhowr iyo 4 daqiiqo ayaabu helaa celcelis ahaan leerka ayaaba waxaan ujeedaa helaa cadceeda u helaa oo yacni cadceeda uu helaya ay tahay mid active oo waxaan odhan karaa mid shaqeynayso leer soo saari karta haddaan si kale u dhigo wadamada ku xigay wadanka aadka ula sii yaaba waxa jarmal oo kale 3 saacadoodba ayay si fiican u shaqeyn kartaa solar panelkaasi marka 3 saacadoodu sida fiican ay u shaqeyn karto haddana solarka uu haystaa waxa weyaan solar fara badan buu haystaa iyo xadiga dee waa kaa uu ku jira wadamada ugu badan ee isticmaala waqtigan soolarta waka ay kamidi haddana 3 saacadood buu haystaa inaga markaad eegtidna inagoo 6 saacadood haysana waddankeena meelaha laga sameeyey soolar imika waxaa ugu hargeysaa ugu badnayd berberaa ku xigta boorama burcoom gobolahaasoo dhan waxaa jira soolara lagu rakibay waqtiyadii ugu dambeeyey marka laysku egeeyo totalka waxay ka yar yihiin 50 megawatt ma gaarayaan haddana 6 saacadood cadceedan haysana
وطن صدح ساعدو على عيادة هايستانا فقالية ديارات أما هادين تشينو كرات سالو سوق هذا نت ما كانوا ريبوت كان أخرين يوحى حالا وكون يا فرع تمكي وحمد شاء الله بيلع تمكي وحى هايستي صدح بقولي سقال جيجا وات ها ما كان جيجا وات يو ميجا وات كمر مكون جاه صدح بوسي ديري يعني كنا صدح كان ميجا وات كوا باور سيديس كنا وباور ناين مركا وكسي وكد أد والأرك كرتا واحد واحد جران كرتا إننا نستعمل خيرات كي نهيسني صح مركا إنك محا ترو إنك ما دام عدد التيم كنت على هاي سنة ترو محيط هاي إنك سو صارت إنرجي لعدد كبير أما إنك نقول في ديسمبر ارتدت ميد واحد تاي بلشيون في هالسنه انه سولار تدد فربض انه ما امسنا بين سولار تين هرت انرجي تين لك بس صارت بربر مره لا يغد سال عن تين لك بلا وحده امك 7 ميجا وات 7 ميجا وات بلا وحده لكن ما وي ما دام وتنكي ميرك استشهد كذا بريف هايستان وحيران صحق رسمي ند كهشت ويران سايو شركه دو دي سيت حقو كله واخ لا يابا ان انا سي توس اما يكون شركه بريف انا شركة برايفت عن المكان اللي جورها ذو شركة برايفت كي وحين يوجد جيران ما دام يقولوا لك إنه صار يعني بوس كده ولا ده كله أو ده ماذا إن الشغل حكم دي هي مكان أدون كودن أكتد وطن كل يوم بقول كي بقول برايفت يا كم ترو دولة ده ما مش شركة دوي صار صار عن ذلك وحلا ما كتوا صار تو حلا جاي بقى إن دولة كا وتكي يبين صار دولة ده أما وح شرب ودن اللي هن بقول كي بقى صدن أفرتن وطن كوجو بدن إنه وح لقى يا بق دولة دنا حافلة هاي اللي أركو كله شركة دون حافلة هين أما شركة دو كلية سو صار استقبال سين هين دولة دو إسكال هذا هاي اللي ممكن يحركه هن مقالون كده حمرة يا كتبنا أي لاركنا وكتبنا يا ما عمل كده دولة دو إسكال يلا حكومة سين توقف كل جاي بني لاركي مركي نجا حكت اللي هلا يودن كينا ويرت إم كتدوا ميجاوات يلا وقتين كميجاوات يا هرجيسة يلا mid kasta maanta xariiq laga jirin bayn maqalay 7 megawatt ba laga jiray xariiq ama 20 megawatt hargeysa ba laga jiray laakiin imkada xitaa inay u shaqeeyaan yeen kale xog la qoray ma jirto oo meel taalo oo demand kala socon kartid halku maray wadanka ee waa hagaag jinaar habsay markan eegna 7 megawatt ee magaalada berbera ku xiran ee time kan aad ay haysanana la eego talo tamar intee leeg bay soo saari karaan hadda waxa ku xirantay 7 megawatt تمر فربان بس وسعر كريان. مجالات بربرة. مجالات بربرة ويكون في العنا لكن تدور ميجاوات. إني معلن تيو كلام كهدي ما لها ون ما لين استورج ما لين ما لها ما كيدين نسوي تمر تاني. معلن تيو كلي على استعمال يا هبين كنا ده وحيس شقينا يا مشينا دن مشينا دن بشقينا يا أي حيستان شركة دو. مركز تدور ميجاوات وحلا إيجي يا بربرة تذكر كنا لوينتي. لا أنت لك بيبين جورك استوينا وقعتي سألو قيمة لا يدخل أنت على عدة شغلة وش شقينا يا ميا صارك ها صارك كل شقينا وح كل حرني على عدة مركا أنت على عدة هب ما أنت كيدي هبين كم يانو لا يا عدة كم سو وح وش شقينا يا مركا صارك بعنا الله جح الله يو وح شقينا أنت على عدة كود عايز مركا على عدة كود عدا صارك بعنا الك الله حن صارك بعنا كان على عدة سمينا هي تكاسو يا أبي بدي رئيسة قلب كان والله قلت لك الوح كسم يسني هاي وح حلال رسمي كوندكتر أما هاف قد بي هاسي أو أنت سيليكونو بضاني وح سامينا وبدلة يع هي كي مركة تيرمينال كي ما كان وحمن كده كل على عاد كده يا أبو الله يروك كده يع لا يركي مركو كده جو مركة استع على عاد الصبح مركة الساعة وصوب حدا على عاد على عاد يلا شقين سا مركة استع على عاد كورونا وح يسوى صار سوي تفر بضنت أو حلقة وجب بدن صارك وجب بدن يسوى صار تبي سس حلا ركبه وحلا هذا وحلقة على عيد وعيد تهاجن تهي لبيت طبعاً كتفر نمو ما يلحس ما يقول شقين ساعة وما بهنا على عيد هذا كله دير يعني على عيد هذا كله بيو بهن تي معها استين كقرحه قرحه مركز ساعة وجود عان مركز هوا وشقين ساعة أي مركز هي تمر تبي لابس وحلقة الصبح يوم كده على عيد وليحلو كاين نصب حدا تدوبه إلى أدو سديت إني شقين هذا بلا أدو سديت إلى صرت مركز عاد سيد عيسو ويكلا وحصوصار كده ما كلا بدن لكن مركز تو كليل سو قاعد يو صار البانل كاس وفعود لي مشقيه لكن والله كهدي ده تكو حسمين يعني إمك تصار هان صبح كل جور بعيد ما توقت قولي هنا ده واقف وحبرشك وما قف شقته جاي ولا جف عيدين يا تمرتي إن إسك خسارة لهيد ده صارت على عاد ويكون عيسا صارت بيتريا كحير سن بيتريا ده بقى كهدينا يا أيا كهدينا هبين كمركز قرحة ودعوة بيتريد واستعمالس
مركب معها معها كل جيل ما شقين كرتها بينك إلا إذا لما يسمع لكن بيتري إذا كيتك أو هذا الاستعمال بيتري إذا يدوم بعد ضبين السمو إلا على الضبين السين تعال الاستعمالي صح إن وهذا قد شيء نرحب صح إن بالمركب إن تمر تعسي إجنو إن حق هرو مركب بلش ده إن سامين نوعي كل هذا بحنا أولا كنا تمرتو سامين عاد بالعالم بكل هذا هاي هرو مركب بلش ده مركب الإيجيو دين على قالها أما ما كأحسن سارك waxa saameyn ku leedahay deegaanka waxa saameyn ku leedahay in qofkii helo asaasiyadkii nolosha oo tayo leh aan oran kara marka waxa la yiraahdaa magaalada magaalada ay ka tamar badan tahay ay ka tamar isticmaal badan tahay waxay cadeynaysa in ay ku nool yihiin dad hodan ah ama haysta asaasiyadkii nolosha oo tayo leh magaalada magaalada ka tamar isticmaal yar tahay waxay ku tusinaysaa in dadka ka ku nool yihiin ay dad saboolay yihiin hadaynu tusaale soo qaadano imka magaalada wadanka uu jaban yahay leerkiisa ee lacag yar la siinayo qof kasto wadanka ka mid wuxuu awood u leeyahay inuu gurigiisa ku isticmaalo qaboojiye ama xilliga kuleelada kale isticmaalo ama kuleeliye waay labadaas waxa ka mid waxyaalaha aadka u cunaa dabka wuxuu isticmaalo dadka qaar waxay ku karsan karaan haddii aad meelaha wax beeris aad u baahan tahay wax isticmaali karsaa mashiin ku fuday wax beerista inta aad u lamaanta xuquud lehayd hadda rabtiin dad jeela soo dhul koosis kale soo baxay mashiin kale oo bii ku soo saara isticmaal karaysa wadanki warshadaha laga sameyn kara waa taasi waxay sababisa shaqo abuurka kale inuu bato oo dadkii magaalada ku noolaa ay dhihiin dad halkaas oo kale u shaqo taga meelaha wadamada qaar iminka waad ogtahay waxaan robot kale ilaado inuu shaqadii dadka qabto waa halka loo socdo oo isaga qurisida ugu baahan yahay light marka lama isticmaali karo hadduu wadankii haysanin haddii wadanku dadka ku nool magaalada ay ku nool leedhkoogu qaali yahay ama aanay haysan leedh ba kaliya waxaad kaanaysaa inaad u isticmaashid leedhka inaad iftiinka dhigatid waxaa dhici karta dadka qaar inay gurigahooda talaagad ba ku haysanin waayo waxay ka baqanayaan bishii imisu igu soo saaraya leedhko marka halkii waad uu hal doore ku dhow yahay hal waad oo kale isticmaashi maalin markastada hal waad isticmaashi waxay noqonaysaa inay lacag badan ay kugu qorto wax soo saar wadankaas warshado ma yeelanayo ganacsigay saameyn ku leedahay oo inaga wadankeena marka eegtid oo kale ganacsiga inaan furto meel dharka lagu soo alaab lasoo dejiyo ayaa iga fudud inaan furto wax u baahan leedh waayo bil kasta shirkaduhu waxay iga rabaan lacag fara badan markuu ganacsigaaga leedh badan u baahan yahay waxaa dhici karta ganacsiyo badan oo leedh u baahani inay kacaanba aakhirta waayo shaygii markaad eegtid qofku tusaale ahaan imika caaga dambiyaa markaan rabo in wax kasto igaga baxay waan isku geynaya kadib waxaan qiimaha siinaya wuxuu noqonayaa wixii aan marka hore geliyay soo maaha hadiisi faa'iidaay ku saarnaato marka shaygii markaad meel leedh qaaliyaan le aan ku samaynayo ilaa leedhkii markaan xisaabiyo wax kastaan sameeyo qiimihiisii baa noqonayaa qaali waxa laga yaabaa wadanka jaarka wax laga soo ibiyo inuu ka jabnaado marka saameyn waxay ku leedahay aynu aada u ballaaran waxa jirtay saynisyahan wadanka maraykanka u dhashay magaciisa Richard la odhan jiray oo ku jiray dadkii ku guuleystay Nobel Prize-ka wuxuu sheegay 10 caqabadood oo bini'aadamka haysan doono waqtigan waqtiyada soo socda marka isagu 2015 meelahaas u geeriyooday saynisyahankaas wuxuu ka sheekay 10 dhibaato ee bini'aadamka haysan doona koowaad wuxuu ka dhigay tamar biyaha cuntada deegaankaas soo tiriyay caafimaadka waxbarashada dagaalada iyo argagixisad oo kale uu ku daray koritaanka bulshada marka wuxuu yidhahday haddii la helo tamar waxaa la xalinayaa qofka waxa u dhib yaraan sida tamar haysatid inaad biyasiyaro dhib yar lawla soo baxday inaad siyaro dhib yar leh wax u beeratid oo damacantoo dhahda halkaan israado qod aniga waqtiga iga dhacaya laakiin haddaan tamar haysto mashiin baan isticmaali karaa waxay qod aniga khudradda gooya sida wadamada qaar ay iminka u haystaan teknolojiyada badan oo ka caawisa wax soo saarka wuxuu sheegay in haddii la helo tamar iyo biyo haddii tamar la helo in dhibaatada cuntada iyo ta biyaha iyo ta deegaankaba la xalinayo marka dhibaatooyinka la xaliyo waxaa imanaya wadankii in la helo waxbarasho tayo leh oo wadankii dhaqaaliis ba kor kaya waxbu soo saaraya wax laga yaabaa in dadka aan waxbarashada iska bixin oo kale looga dhigo bidaashoo kale caafimaadka waa tayo yeelanaya marka tamartu dooda jiray in tamarta iyo faa'iidada ay leedahay waqtigan imika aynu joognana waxaa jira wax la yiraahdo hadafyada ay adduunka o dhan hiigsanayaan ama sustainable development goalskaas kuwaasoo 17 qodob ah 17 qodob ee heshiiskii waxa lasoo saaray ladu 2015 waa ajendaha la hiigsanaya in lagaaa ilaa 2030 leedhku wuxuu ka yahay qodobka 7aad
لكن waxaa la isku raacay in aan 17 ka qodob saddex meelood oo meel kamid ah aan la gaari karin ilaa la helo tamar intuu tamar ku xiran yahay saddex qaybood marka 17 ka loo qaybiyo ha saddex qaybood waxay ku xiran tamar tamar bay ku xiran ha in tamar horta la helo ka horeysa ayaa iyaga la gaari kara marka waxaan oran karnaa haddii aan eegnay imka wadanka wadamadan da ugu horeeyeen seen horab u sheegnay jeenu kamid yahay waxaan arki karnaa dhaqaalaha uu haysto maanta qof kasta inaga mid ah China wax soo saarkiisa waa ognahay technology taa ka gaaray bal hadaynu China iyo wadamada America iyo Asia iyo Europe ay kan imaadna Africa wana imaadno wadamada Africa ugu horumarsan ee waa wadamada la arkay haysta wadamada ugu qanisan oo marka Africa la joogo wadamada ku yaala qoyiga Africa ayaaba ah wadamada ugu qanisan waxa soo raacay South Africa sababta ay kaga wad Africa kale ay kaga tageen waxa weeyaan tamar bay haysta qolo shidaal haysta South Africa waxa ugu badan ee leerka ka sameysta waa dhuxul imika waxa weeyaan wadanka kaliya ee ka qayb qaata inagu imika wadankeenu ma lihin warshado kama qayb qaadana wasakhowga hawada waxba hawada kuma darsano waayo mar haddii warshado lahayn way yartay waxaad ku darsanaysaa laakiin South Africa waxay ku jirtaa wadamada adduunka wadanka kaliya Africa ee marka la tirinayo wadamada ugu wasakhowga badan leh ay kamid tahay oo wax soo saarka warshadaha way ku fiican tahay waxaan arkay 20 wadan ee ugu horeeya waxbarashada Africa dhowr jaamacado ka mid ah South Africa ku yaala wadanka markuu tamar haysto dhaqaalihiisa kor kacaya waxaa laga arkayaa adeegyada bulshadu helayaan haddaan tusaale yaro kala soo qaadano wadanka Jazeera oo Algerian hadda waxbarashada ku dhigan yahay leerkiisu wuxuu ka mid yahay wadamada boqolkiiba boqol bulshadiisa miyiga magaalo waxay leedahay boqolkiiba boqol meel kasta leerkeedu uu gaaray oo qof kasta yacni Algerian uu haystaa leed halka South Africa ay ka marayso 98 marka weli bulshada qaar South Africa ka mid ah leed ma helin meelaha qaar baan leed ka jirin mararka qaarkood way dhici kartaa inuu leedku ka baqtiyo oo kuma xilna inta hay way kala duwantay inuu leedku baqtiyo iyo wadankan inuu haysto resource fiican oo ka soo sameyn karo waa system markasta waxa jira caqabado kale oo ay ka mid tahay in bulshada markasta sii badato way iyaguna hadana u baahan yihiin in dalalka la kordhiyo kale marka Algeria dan dib ugu noqdo adeegyada ay bulshadu haystaan waxa ka mid ah in waxbarashadu free u tahay bilaash ay u tahay marka la waxbarashada bilaash waa qofka inuu baramari ilaa master inta digan sida aanad lacag ba bixin hadii waxa jira meelo fara badan oo ardayda wax dhigan soo loogu talagalay dhismayaal fara badan oo qofkii xaafadooda kale magaalada u dhoweyn aanu u baahnay inuu cid kale faham dadkooga ama meel uu joogo oo halkiis iska deganaan in meel la siinayo u dego la rabo in qof miyiga magaalada wax la barto leerka oo kale waxba tu karsanaysaa guriga wax kasta oo baahantood ku isticmaali karaa lacagta aad bixinaysaana wax laga yaabo $3.10 noqoto dawladdu way garanaysaa qofka uu isticmaalay leerka inaad u isticmaalisid guri iyo inaad ganacsi u isticmaalisid inaga wax laga yaabo haddaad leer fara badan isticmaashid in shirkadu ka jabiso leerka halka hadii aad leer yar isticmaashid ay ku oran karaan hadii imika $10 wax ka yaro kale leero laambado kaliya gurigaaga isticmaashid leerkaagu $10 ka yaraado tobanka bixinaysa kamaba yaraada inaga toban baa ugu yar baan umaleynaya ma haddii way dhici kartaa qof laambad dadka qaar baan talaagad haysan TV haysan waxba haysanin markaa guur laambadu maaha kuwa dabka aada u cuna qalabyadan haysanaa kala cuni og leerka marka laga hadlayo kuwa ugu cunista badan qasaaladu waxaan jeeda talaagada haddaad AC haysatid ama kaabid oo kale kuwaasi waadka ay u baahan yihiin baa fara badan marka kuwaasi aad u qori qof guriga aan intaa lagu isticmaalin ma badan ee lacagta leerka ee shirkadun baa odhanaysa buuxiye tobanka waynad buuxisid haa waan arkay anu markaan researchka sameynay dadka cabanaya waan arkay waxa la yidhi leer haddan $10 wax ka yar ma bixin karna hadda in yar tahay yacni nagu soo qorto saxday hadda laambad isticmaalayn $10 waad buuxinaysaa laakiin iyagu dowladdu qof kasta guriya waa loo jabinayaa leerka waxaa la ogay inaanu ganacsi ka sameynay laakiin qofkii ganacsi ka sameynaya faa'iidad ka heshaa leey leerkii marka uu kordhinaya hadduu leer intaa $10 loogu taagalay yacni ka badan aad isticmaasha $10 lacagtooda intay leeg bay ka tamay may badan tahay maqaali baa masoo iska jira may waxa lacagtooda marka la eego $10 ma badna yacni leer 3 bilood wax ku karsatay talaagad ku isticmaashay haddaad untid gurigii ku qabaysay ama ku kulaylisay waad sawiran kartaa dee yacni 0.1 wax yaro aad u jaban weeyaan inu 0.01 yahay iyo 0 adu wax 0.2 adu 0 buu dhow in la raada leerkiinu waa bilaash maxay ka dhaliyantaloyaaloodhankarwaxayhaystaan gaas iyagu shidaal bay maadaama wadamada saliida dee soo saaraan ma gaasta haysta yihiin gaastii oo wadankii ay hodanka ku yihiin bay u bedelaan
تمرتها سمي بدل يعني واحد كده جاي يعني لايد ها ويستعمالان renewable energy ولي بس solar ناوي يستعمالان وصحراء وكله إمك واحد كوال عن برشة مشاريع وينه واحد هذا إنه يوروب وكله ما دام يوروب دوين هي إنه سبين وكله كيبيان ها ودم هذا يوروب قاربان على العيد بدن هيسن مركز على العيد ال صحراء كده عايزة أدبو بدن تعال مركز يجا إمك هذا واحد وسوي شيء إنه دينع إن أنا لدرك هو كده إن هل كي كهلا يعني هل شيء وكل يعني سكوت احترى وسكوت شر نقطة بريك ما علينا ما دام دونك يودن كقائلين يا إنك جاس توك علينا دونك إن وسخين استيقا إنك إن دمانس وحلا لي وحلا جاي بين دمات مركا وحلا سكوت علينا كرما هذا شيء جنا دمانة وإن ملك اللوجو كورة إن وها جا كشينا الحصاي إن إنك ودن كنا مركا الله إيوه وحصار شيء تي إن هرو مركا أي كل هذا هاي تمرت إن نرش هذا ما هي ولي وقت ما ذكر inaga wadankeena marka deeqto badankiisa waxyaabo aynu adeegsanay iyo wax kasta nolosheena ku saabsan badiba waxa laga soo dejiyay ama laga keenay wadamada kale ee caalamka ee bal wadankeena tabartu oo haystana ee weyn ognahay oo deeyada lafteeda waxa laga dhaliyaa oo mashiinka leerka isaga laftiisa shidaal wadan kale laga keeno bal hadii wadankeenu tamar ku filan heli lahaa ama tamar jaban aad u jaban heli lahaa bal talo maxay isbedeli lahaa noloshan hadda lagu jiro basarans horta waxa isbedeli lahaa qof kasto inaga mid inuu helo leer aan ka warwari oo imka aad gurigaaga wax kasoo dibaanta aad ku isticmaali kartid imka maalin kasto aad arto dadka qeylinaya leer ku qaaliya oo deed dhaqaalihii reerka duu yar yahay bishii ay 200 ama aad u 500 wixii ka yar imka reerka soo galaan haddii 200 dollar kii leerka ku bixiyo inaga wax barashada taas oo dhan ku bixineyna dow raashinka alaabi wixii kale oo ay dheer yihiin way adag tahay in 100 dollar bil kasta lagu bixiyo leer ma jirto meel adduunka inaga qaalisan waxaan ku jirnaa wadamada ugu qaalisan ha ee markasta loo soo qaato tusaalaha 0.8 buu marayaa leeyahay si ha waa aad buu qaali ana qof wadanka inta aanu ku jaamacad waxaan iskoolaas hayn 15 arday 15 kaga qof kasta wadan buu ka socday markan 0.5 and a few maalmi hore waxaan arkayaga 0.20 0.10 meelaha qaar ay yihiin markan walaalana anaka wadankayga $1 buu ku dhaw yahay waa la yaabay seebay macquul tii dadku waxa lacag ma haysta ala isweydiinay demay leerku noloshii buu kamid yahay ninka cidi leer la'aan ma noolaanayso marka waxaan ku qasbanahay shirkadaha iyaga ku dhawda caqabadaha haysta waxa kamid ah halka kasoo saareen leerkii oo daweynaga sheegnay ishiinku inuu markasta isagii lacag dheeraad u baahan yahay inuu inay fiicnaan lahayd inay helo tamaraha ee la cusboonaysiin karo ay aad inay ugu fiicnaan lahayd xagga horumarka iyo warshadaha iyo dhaqaalaha wadanka qeybna ay ka qaadanayaan su'aashada tan ku noqdo markaynu eegno wax isbedeli laha inay wax la soo degno xayay uga fududaan inay wax sameeyaan imka qofku markasta shay la iibinayo wax laga fikiraa inta in leeg balac ku soo saaraysa inta in leegna ku soo dhoofinaya marka tamar ay heshid way jabnaan sa inaad wax soo saarto jaynuhuba waxaas oo warshadaha ugu sameystay waa tamarta wadankiisa yaala aw tamarta wadankiisa taala waxay u suurta gelisay in shay kasta uu adduunkii gana uu qabsado wax soo saarkii uu dakaamaha wadanka wax kasoo saar badan bayna aanu jirin imkaan malaynay marka waxay naga saamaxaysaa inaynu helo inay wax la soo baxno waxay inaga caawinaysaa in dadku ay helaan adeegyada aasaasiga ahsan hore u sheegay hadday tahay waxbarashadii oo marka wadanka dhaqaale fiican helo waxa la helaya dhaqaale lagu bixiyo dadkeen waxba dhigan karayn kale wax la baro caafimaadkii kale wuxuu dhici kartaa inuu caafimaadka quntiisa uu saameeyo tamarta waxa uu saameeyaa qalabyada mashiinada inta ugu badan iyaga qudhada tamar bay u baahan yihiin marka hadaan uu dhaqtarkii tamar ku filan haysanin waxa dhici karta inuu aan adeegyo fara badan sidii loo baahnaan bulshada ku qaban marka hadii tamar la helo wax soo saarka waa badanaya wax soo saarka dubta shaqo abuurka waa badanaya wadankeena caqabadaha ugu weyn maanta ka taagan waxa kamid ah shaqo abuurka waxa kale oo badanaya inaynu inta wax la soo bixi lahayn wax la soo baxno wax beerashada iyo kale deegaanka kala qurux badnaanayo dirtan aynu jarinayn dhuxusha ka dhigaan waxaan heli lahayn inaan tamar nadiif ah ku karsano marka yacni meel aan horumar laga gaarin marka nolosha oo dhan la isku soo geeyo haddii tamarta xal loo helo sidii uu ninkaasi sheegay haddii tamarta xal loo helo dhibaatooyinka kale oo dhan way xal ismaayeegna ee waa xabsay ee waxaad aasaasteen urur la yiraahdo Somalia's Renewable Energy sax maxuu qabtaa ururkaas si maxaad u aasaasay ujeedooyinkiisu muxuu ahaa
horta ujeedooyinka ugu waaweyn aanu aasnay wadanka marka aad ka era baxdid waxyaala badan baad arkaysaa ayada bulshooyin kala duwan markaad dhex gashid horta fakalkan kuliyadan tamartu dadka bartay inta badan way yaryihiin imika tusaale ahaan wadankaas aanu jaamacad aan u tegay waxaan marka hal inaan hore iga horbaxay marka dadkii soomaalida inta weli scholarshipka heshay marka la eego anu waxaan ahaa soomaaliya oo dhan intii ugu horreysay tagtay markii ardaydii waxaan ka fikirnay markasta horta waxa caqabad koowaad aan haystay waxay ahayd marka cashar la dhiganayo qof kasta wadan buu matalaa wadan buu ka yimiday xog baa lagaa rabaa maanta wadankaagii wax ka soo qor tamarta uu haysto soo qor noocaytay soo qor xataa lagu diraya waxaa adkaanaysa inaad meelaha dib ugu noqotid ad heshid maadaama wadankii xogtii cid kaydisaaba horta aanay jirin qof aad wax weydiiso oo aqoonti kaaga sii horeeya uu yaryahay marka waxaan ka fikirnay hortaba inagu intaynan aan isku xidhnaano dadka tamarta maadaama barta ay yaryihiin waa inaan helaa meel aynu ku kulano kaas aynu inagu cilmi baarisa ku samayn karno aqoonteyna kusii wadan karno waayo waxbarashadii imika la dhameeya waad ogtood maskaxda bilaadanku waxba ilaaweys haddii aanad wixii sii haynin oonad sii akhrin ama halka la marayo aanad la soconin waad ka hadhaysaa wixii aad dhigata marka aqoonta waxay u baahan tahay in la hayo markaad aqoonta haynaysidna waa inaad heshid dad aada isku hadaf tihidin ama aad wax isku waxbarateen ood wada socon kartaan marka ujeedada koowaadan u aasasnay waxay ahayd inay la helo horta barkulan dhalinyarada qeybtaa dhigatoo dhami ay ku midoobaan oo ay cilmi baarisiyo hadday tahay inay bulshada maadaama bulshadan u fahansanayn way yar tahay in aad aragtid qof ka hadlaya tamartii faa'iidada ay leedahay marka waxaa noo muuqatay inay bulshada u baahan tahay in wacyigelin fara badan loo sameeyo in wacyigelinadaas aananukuna aan ka qeyb qaadano muuqaaladan soo dubnay mika waxaa kamid ahay sidii loo marxin lahaa leerka marka in leerkii la marxiyo kale ayaan uga sheekanay noocyada tamarta inkastoo nin waqti badan aanan jirin oo waqtigan aasaasna ay dhaweyd laakiin waan rajeynaynaa inaanu waxyaalo badan aan wacyigelino badan aan bulshada la wadaagi doono waxaan ugu talagalay inaan dhalinyarada naga dambayso aanay caqabado badan oon aanu kusoo aragnay inaanay soo arkin oo sida aan kuu sheegay xoogoo kale markaad raadinaysid way adag tahay waxa laga yaaba qof facebook ama meel internetka wax ugu soo qoray oo solar ama tamar ka hadla inaad aragtid adoon weligaa la hadla inaad message udirto talaadi mawduuc aad ka hadlaysid bugaag laga qoray maad ka haysaa xoogka saad yacni u raadisid waxaad rabtaa wadan baad matalaysaa inaad wax fiican aad wadankaaga dadka bartid ood bulshada dhalinyaradaas wadanka wax isugalaas ka tihdin qof kasta wadankiisa uu kaaga sheekinay wuxuu ku fiican yahay adee aduna aad ka qeyb qaadatid ood ka harin markaa tartankaas anaka ku jirinaba anaga caqabadaasa horta kowna haysatay xog meelaan kusoo noqono saan kuu sheegay shirkadaha bareefadkuna waxay aaminsan yihiin in iyagu bareefad yihiin oona de xogtan iyagu iska leeyihiin oona cid la wadaagi karin marka way caqabado way fara badan yihiin caqabadahaasaan bal aan intay xalka uga qeyb qaadano ayaabaan u samaynay wacyigelin taasoo kale dhalinyarada naga dambaysa jecel ina kuliyadahan bartaan oo kale inaan wixiin aqoon aan dhaano inkastoo daanan oran karin aqoon yahaanin baana weli anakaygaano imika oon in qalinjabisa iyo in qalinjabi doonta aan leenay inaan ka qeyb qaadano insha allah wixii xalinta mushkilada ayna haysatay tamarta waa si wanaagsan talow dhalinyaro intee leeg baad ku tihiin ururka imika dadka isdiiwa waxaan ugu talagalay inteeda aasaastay marka laga reebo in qof kasta oo xiiseynaya tamarta inuu xubin ka mid noqon karo halkaasuu fikradiisa kusoo bandhigi karo hadduu mawduuc yahayo oo kale aan intan anaku ka duubno aanu bejko kale aan soo dadka la wadaagi karno ay noqoto iminka weli u cusub yahay dadka ma badno dadka ku jira laakiin uu furan yahayoo dadka waxaa jira meel layska diiwaangeliyo oo bejka facebook aan samaynay dadka qaar baa isasoo diiwaangeliya qofka waan eegnaa inuu shuruudihii buuxin karo kadib waan kusoo darnaa shuruudo waxaa kamid a inuu qofkii fiilkan u dhigta haddaan de kuliyadii dhigana way adkaanaysaa inaad ma fahmaysid meel loo socday iyo meel la maray ama waxaa jira fakalo u dhow sida electrical engineering oo kale tamartii maadaama electricalku yahay qeyb tamartii kamid ah inta ugu badan wadankeena dadka fahansan ee ama ka hadla ama tamarta ka sheeka waxaweyaan dadka electricalka jaamacada ahna digriir kasoo baxay ama meelaha master kasoo baxay maadaama energy laftarkiisa energyga si guud aan de digriin loogu dhiganin jaamacadaha masterna qof fursad helay oo dee wadanka ka baxay mooyaane aanay jirin wadanka gudihiisa aan lagu dhigan karinwahagaajinaar inagoo guntii gabagabadii kusii saqayna ururka ujeedadiisana waad ka dhawaajisay horena afkooda waa dhawaajisaye waxaa sheegteen inaad dadka ka wacyigelisaan sidii ay tamarta u kaydsan lahaayeen
ان دد بدن با كل حيس او قبا ان اي بالتمرتا غريوهودا سي لعاق يرغو سو قرتاي او كيسدان ترو قاب نوعي لو كيسن كريا حد تمرتا ما كلا كيدين ايو اما دام الله يدون انغو استعمالنا تاليد كينا غريوه اينو وفرن قاب نوعي دد كو تلير كان دو سي ان ليت برون استعمال انتو تالي امكا تمرتا ما كلا ربين لكيديو وحاوية واحا كيدين ايو مركان سوا سعرين تمرتي هدي اينو سولار استعمالينو مركان سوا كيدين بينو باهانا هادي يعني استمكا وح فرسومين كان لوك هيدا نيت مرتوي فربدين هين مكا توقع عن سبعة قف كل بيتري استعماله ها تقولي سير الله يرن كريا استعمالك ها مركا أي واحد سيد مرحين توكل على هذا مرحين ها صح سوري عفوا مركا مرحين عن كهلا ينسى لو مرحين أي واحد كم دع إن استعماله لامبدها كوا لرد كلا يدعو لامبدا لامبدي برجع هرم بلامبدها دعري ري على عادو كلا ها يا لامبدا أنا كلام كلا سبر برجع بقول كيبا لامبتن يري واحد كوسي أفكر إن ستي ستي تم بيسي أفكرين كرس على إيرك. مركا قف كينو لامبتن حاسك على استعماله. إن أنا. صبي يرى يمكن استعماله. ها كون يمكن استعماله يمكن صم أنا يمكن تدك أنت وجب بدنا كهاي استعمالان. لا إيرك أو كلام مركا عاند يعني مدو هن هبي نو كلا حين إن تسكب بختي سيد الله إيرك يفتين كبنانكو كلا استعمالي كريس دو حكم متهاي سو إن سيد الله ويا رين كرا. قلب كأو كلا قلب كأو استعمال سيد جروا كوا استعمال سيد عم شركة عادو. إنه يهين قلب قلب إن مرحنا يا وأي شيء كستو بري بري هرا لسمي أنت والله ركعنا يا يا فر بدن مركز تد قلب سوين كويه قلب قلب يا الله هرمري إم كم شركة لها محصوص سعرة ما عليك استحبك بدل عن قلبك ما هاي قلب ما أنت محصوص سعرة استعمال لكن قلب يدي بري هرا لسي است هذا إم بدن الاستعمالي وكله كواسك كلا ويعوني كريان دبك واحد يدونا شتين وقفكو دبق يعني إمكوا كلا وحن سمينا بيشانو كلا ليركا إن دي قرا كلا وح شيء جوجو بدنا نستعمله ليركا عنا هو كيند أوجاتي جورجا جو حيا له كلا ودبق لكم سمينا حبنا جورجا شوقة دتك جورجا شوقة عما دتك حفيز كشوقة كلا نقول تعبرا إنت يعني دي بنان كوا كلا أما ميرها لامبتها قرا حلو كلا استعماله وحكم تحيا له هي رأيي وقف جورجا سديركوا بيرا درتو مرك جورجا دير ودود هاي waxay siisa qabow taas waxay ka caawinaysaa inad inad iska deysi leerka aad guriga ku qabojin lahayd oo kale marka dhirtu aad bay muhiim ugu tahay marxinta tamarta marka qofku inuu tamar beerto waxaan jeedin dib beerto kale aad bay ay muhiim ugu tahay in leerki marxay guriga ku isticmaalo ee waxa ugu dambeyn in tamarta wadankeena iyo waliba ta kale ee kaysanayna wali isticmaali ee qaab macuun horumar karana waxaan oran karnaa waxaan horumarin karnaa horta ka weyn bal adduunka inta la socono aynu ogaanin inay tamartu faa'iido leedahay iyo in kale taasoo inaga dhiman oo dadka ka hadla way yartahay inay tamartu horumar kastaba ay furow tahay waxaan waa inay dadka wax ka barano oo halkay wadamadu halkay waxa jira caqabado laga sameeyay adduunka oo dhan oo waxa ka mid ah caqabadaha laga sameeyay in bulshadu iyo koreysa marka bulshadu koreyso xaliga iminka tusaale ahaan halkan ay sun power ku samaysato haddii maanta la dhiso shan sano soo socda ma isticmaal ma kuma filanay dad meeshii dadku kori karaa way badan karaan waxay u baahan yihiin in la bedelo waa mushkilada iminka haysta adduunka oo dhan xal loo raadinayo waxa ka mid ah inaan lacag helo dhaqaale helo marka soo dhaqaale helo shay waan soo iibsanayaa noloshay fududaya marka dhaqaalaha dadku kordhaa waxay ka mid tahay in energy loo baahan yahay uu debato waxaa kala kamid in dadkii intii miyiga ka soo guuray magaalooyinka soo galaano kala iyaguna leerkii baahidu way kordhinayaan marka imka xalalka wadamada imka waxaa la rabaa in meesha laga saaro leerkan la qaadayo xarkahan iyo transportation gangabigiisa baa leerka in laga saaro oo leerkii qofku uu isagu iskii la soo baxo isagoo isticmaalaya ama solar ama dabaylo kale waxyaalihii macquulka halkad ku waayay meel kastaba technology baa ku munaasiba marka qofkii imka hadii inuu qofkii leerkii gurigiisa ku isticmaalo inuu biyo kaydsado kale inuu guri wax soo saarko kale isoo gurigiisa uu noqdo qof isku filan oo dhir beeran kara gurigiisa uu ka sameysan karo beer waxyaalaha ugu muhiimsan imka dadka lagu wacyigeliyo waxa kamid a inuu qofku noqdo qof isku filan waayo maadaama aanu dhammaanin caqabada ah in xal loo helo leer in la helo mar walba dadka ay badanayaan dhaqaalihu kordhayo way caqabatay taas horta waa tan adduunka kala simanay taa inaynu baahnay inaan sameyno waxa weynaga ka wadan haan inaynu
dhamaantinka wada qayb qaadan haddii dawladdu tahay haddii shirkadaha brifatka tahay haddii bulshada tahay inaynu dhamaantin ka qayb qaadano inaynu wadamadii inaga horeeyey aan wax ka barano. waxaa jiray wadamo badan oo beri hore tamarta dhibaato ka haysatay laakiin maanta horumar ka gaaray. ninka waddanka Jabaan oo kale wuxuu wadamada ugu horeeya nukliyeerka kala soo baxa leer ku kamid aha berigii hore. marka nukliyeerka dhibaatadiisa waxaa kamid a hadday meeshaasi qarax bay sababin kartaa deegaanka galaafanaysa dadka galaafanaysa. 2012kii waxay soo saareen xeer odhanaya qof kasta oo soo saara leerka nadiifa ama renewable energy ama soolarka yimida ama dabeelka yimiday dawladdu way ka iibsanaysaa. yacni lacagtaadu leerka bixisa tuka badan baa lagu siinaya. marka dadkii bulshada ee wadanka oo dhan waxay ka qayb qaateen qof kasta isaga dawladda ka iibin jiray tamarta. qof kasta tamar ayuu waxa uu sameynaya waayo cadceed meel kasta dee cadceed halkan ku dhacaysa iyota shirkada ku dhacaysa waa isku mid. haa markaata way ka iibin jireen hawl halkaasa hawl dheer baa la soo maray. maanta Jabaan waxay ku jirtaa 10 wadan ee ugu horeeya tamarta weliba dee ah renewable energy ee tamarta nadiifta ah. marka wadanno wadanku ka tamar badan yahay uu ka horumar badan yahay way fahmeen waxay fahmeen in aanay nukliyeerkani ay halis ku tahay oy deegaankii wasakhaynayso oy waxa la idhaahdo carbonkan hawada gelaya ay qayb ka mid yihiin nukliyeerkan iyo gaastan ay isticmaalayaan. marka reer dad dhan ba shaqa abuur ka helay. imika dawladdu marka anuu leer aan ka iibsanayo waxaa laga qaaday lacag yar laakiin haddaa anuu leer soo saaro intaan isticmaalay in ka badan ayaan soo saaray inta kale wan iibinaya intaan isticmaalay maahay. markaa lacagta leerka lagaga iibsanaya waxay ka badnaanaysaa tan bixinaya. si qof kastaa uga qayb qaato bulshada dhiirigelin u noqoto ayaa lagu daray. haa markaa waxaan odhan karnaa in aynu dadka wayna aragnayba qur-aankeennuba ilaahay mise ayadood buu inoogu sheegay yacni qisas badan baa inooga sheegay qisaskaasi waxay lalahaa cibro ka qaat. marka dadkana la wareysta la arkay yacni dadkan gaalada abante aan islaamka hayn say u horumareen waxaa la odhanayaa adduunkii baa la keenayo adduunkii maadaama adduunka jannadoodii ta iyaga adduunka loo fududeeyay laakiin inaga mar lama layna ma odhan dad islaama tiimo dadka ka dambeeya. haa dee nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu lahaa yacni sidii qof aan dhimanayn adduunyadaada ugu shaqayso sidii qof imka dhimanayn aakhiradaada ugu shaqayso. markaa inaynu dadka la tartano oynu wadamada horumaray waxba inagama xigaan dadaal unbay naga xigaan. haa inaynu dadaalo oynu isbedel sameyno ilaa an isbedelan waxba isma bedelayaanu dacidinta inoo soo dhalato wadamadaaba dadunba dadkii u dhashay unbaa bedelay. markaa waxaan u baahannahay inaynu dhammaanteen isku tagno inay wacyigelinta kala badiyo oo shirkaduhu dadka inay lacagta ka qaadaan ay ka horeyso inay bulshadii wax baraan oo say leerkan u yarayn lahaayeen say u isticmaali lahaayeen. markastoo qof gurigan aada adu leerkaaga isticmaalisa aada yareysay shirkada faa'iida ugu jirta faa'iidaa ugu jirta waxa weyaan iyagu shidaalka isticmaalaan baa ka yaraanaya. markasta oo dadku ay yareeyaan leerka isticmaalayaan iyagana wuxun baa ka yaraanaya in iyagu energy management waxaa la idhahdaa la yimaadaano la eego halkee buu leerka ugu badan ka lumaa. caqabadii sanadkii hore haysatay dadku ka cabanayeen inaan sanadkana ka cabanin oo dee xal loo helo oo dadkii la dhiirigeliyo kale. iminka wadamada yurub oo kale waxaa jirata leerka markasta iskama isticmaali karaysa waxa waqtiyadan habeenkii waa waqtiga la idhaahdo big howerska ee dadko dhan leerka isticmaalaan oo leerka ugu badan inay soo saartidna shirkadda ku qasbantay. marka iyagu waxay isticmaalaan maadaama horu tiknolojiyad badan ay tiknolojiyadii tamarta isku xidheen waxaad intaad leerka isticmaalin kor waad iskaegsa ma qaali baa saacaddan mise qaali maa saacada dadkooda isticmaalayaan leerka qaali baa laga dhigay. marka saacadaasoo kale maxaad ku qasbantay inaad qalabyada yarar ee daruurigeed u baahantahad isticmaashid. imika dhar oo kale aada habeenka meerhan aada subxii kale meerhatid subxii leerku dadkoo dhan xafiisyay kuwada maqan yihiin guryaha leerka laga isticmaalaya way yar yihiin. dadka qaar waxay haystaan gaari ku shaqeeya leer inagu gaarigu ma isticmaali karna gaari leer ku shaqeeya maanta oo dee ma u helayna maxaybayn ku daweyn gaari oo kale subxii habeenka sakhla dhexe marka dadkooda seexdaan bad gashanaysaa dabka xilligaasoo kale leerku jabayn maxaa loo sameynaya saacadaha aanay dadku isticmaalay leerku jabinay. sababta waxaa loo sameynaya waxa weeyaan markasta oo leerka aan dhammaanta wada isticmaalo shirkadu waxay ku qasbantay inay leer badan soo saarto iyagu dawladdiiba maamulaysa faa'iido kama rabaan waayo tamartu waxay ku jirtaa san hore u sheegay waxyaala loogu talagalay in faa'iidada bulshada hesho ganacsiga. iminka haddaan dukaan haystan de waxyar iibinayo faa'iidada anaa helayo waxay ii noqonsaa aniga faa'iidan wax ka faa'iido laakiin faa'iidooyinka qaar bulsho waxaa loogu talagalay inay bulshadu nolosha ay u fududeyso ay wax ka faa'iidaan ma aha inu qofkii dhaqaalada ka helayo waa sababta tamartu ay u tahay waxay dawladdu maamusho wadan kastana ka dheegtay.
marka waxaan u baahanahay wadan ahaan inaynu dhammaanteen ka qayb qaadano, hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay, oo dadka shicibka ay isku dayaan inay tamartooda la soo baxaan. Iminka bangiyada kale inay fududeeyaan inay maalgelin bixin kara, waayo reerka bil kasta 400 ama 500 oo laga qaadayo laydhi, waxaad sanad ama dhowr sanadood waxaad ku awooddaa inaad haftahaan ku bixiso kale soolar fiican aad wadanka gurigaaga ama ganacsigaaga aad ku ritibatid, adiga oo xulanaya uun inaad soolar fiican heshid ama bateriyadoo kale si fiican lagugu qorsheeyey. Ha, bangiyadii kale inay ka qayb qaataan shirkadaha soolarta isticmaalo kale, in iyagu dadka dee qiimahoo kale aanay ama soolaro tayale la soo dejiyo. Waxa laga yaaba ina soolar rakibatid markan yar joogta ay xumaato caqabadahayna, waayo soolar waa in la eega soolartan imisa sane shaqaynaysaa, intee si fiican aynu iskaga soo baalnay, intee la soo degin, caqabad kamida weeyaan, waa inaynu de xal hela ay tahay. Waxa kaloon ku dari lahaa in dowladdo kale ay ka cashuurta soolarado kale ama renewable energy ay ka dhinto bila cashuur, yacni laga dhigo kale si dadku ugu dhiiradaan inay la soo degaan oo dee ay si jabanna loo heli karo. Waa si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay Injineer Xabsa. Intaas aynu kusoo gebagabayn doona barnaamijkeena, waqtiga qaaligaana waan kaaga horeyn, waan kaaga mahad celinna. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa wareysigeenii gaarka ahaa ee maanta ku eegaynay tamarta iyo saameynta ay ku leedahay horumarka bulshada. Barnaamijkan waxaa marti ugu ahayd Injineer Xabsa, idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.